الرحمن الرحيم وحن قبل عبيا سلامة السلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن عادين كما مدعلنينا قابل هدا قابشين مانتا حفلة دان لوقبنا يحرنتا أو جامع عيسى عادبان إذا كما مدعلنينا أقبل هدا قابشين وحن سيدو كلا إذا كما عدارنينا وذكرها لقلينا حوغات دي بودعا نقود عي حفلدا وحن كفرنا هنا أيضها قرآن ككريم ك وحن إنه آخرنا يو شيخ شعيب فليتفضل الشيخ الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع السبانية كلا لا تضعه واسجد واقترب صدق الله العظيم صدق الله العظيم عاد بأماتين يا هي شعيب إن شيخ شعيب إن sidaan horey u sheegay xafladan waxa waaye waxaan ugu talagalnay xarunta xarun non profit ah oo khayriya oo lagu magacaabo oo jaamac ciise xarunteeda ugu weyn ee ku taalo Nairobi waxaan ku soo xaruntan waxa lagu magacdaray oo jaamac ciise oo ah halgamaa Soomaaliyeed Soomaalida iyo taariikhdeeda iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hidaha baldahba uga jiro waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Faadumo Dubed oo inoo sharaxi doonto oo jaamac ciise waxa waaye waxa ummada Soomaaliyeed u qabtay iyo waxa uu ummada waxa waaye af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hidaha waxa waaye Soomaalida uu waxa waaye ka hormariyay ku soo dhawow Faadumo Dubed iyo halyeeyadii gabayadii sayidka hayay iyo taariikhdii inuu soo ururiyo waxay ku qaadatay muddo aad u dheer wuxuu noo reebay dhaxal maguurta ah oo aynu garanayno xorriyadda maanta aynu harsanayno wixii loo soo maray dhibkii loo soo maray iyo muuqaalkii oo gabaya wuxuu horta sayidku aad iyo aad taariikhdiisa ay u noqotay mid joogta weligeed wuxuu ahaa gabayaa hal abuur weyn gabayadiiba wuxuu ku muujinayay goobtii lagu dagaalamaba uu ku muujinayay wixii ka dhacay taas baa qaybi weyn waxay ka qaadatay in jiilasha soo koraya iyo kuwa dambe oo dhalanaya iyo kuwa hadda joogaba ay xafidaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed xorriyadeeda ay u soo martay waqtiyadii kala duwanaa raadkii uu reebay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxay noqotay tii kicisay dhalinyaradii leegada jiilba jiil buu kiciyey oo wuxuu ku kiciyey inuu isna meeshii ka sii qaado dadkii ka sii qaaday meeshii iyaduna waxay noqotay ururkii SYL waxaan aad iyo aad la ilaawi karaynin gabayada qiimaha ay leeyihiin nuxurka iyo micnaha hal abuurnimo iyo siduu u aruuriyey oo gabayadiisa ugu soo saaray xataa midabadii fardihii daraawiishtu ku dagaalamaysay noocay ahaaye iyo siday u badnaayeen
wuxuu sayidku qiiran weyn geliyey gabayadiisii aan mid yar ka soo qaato in yar. Wuxuu yidhi, dalka malihid anigaa ku iri doora weynahe, anaa diiday maantuu lahaa dunyo iga hooye, anaan diintaydu ku gadan dabaqi naareede, anaan labada daarootan hore derajo moodayn. Waxay kuu caddaynaysaa sayidku in la yidhi lacag qaado, baddaan kuu furaynaa, intaasoo dahabaan ku siinaynaa, intaasoo lacagaan ku siinaynaa, jooji dagaalka. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysaan inaad nabad heshaan, nabad inaad heshaan, haddaad doonaysaan bixiya qiimaheeda oo ah inaad dalka ka baxdaan. Marka gabayo badan oo qiiro leh oo anigu aan hadda buuggeeda aan haysto oo mar kasta aan akhristo, waxay kugu dhalinaysaa, waxaan idinku maxay ahayd idinku baraarujinaya ama idinku waaninayaa in aad akhrisataan gabayada sayidka. Ma aha in la iscaacayo oo kan midka kale caayo kaasi ah, laakiin waxaad ka fiirinaysaa interest la'aan, lacag la'aan, maxay ahayd aad darajo ku raadisid inayan u dhimanaynin halgamayaasheennii sayidku uu ka mid ahaa, ee ahaayeen in wax walba ay ugala weynayd xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalka Soomaaliyeed. Maantoo kale ayay muuqataa inta u dagaalamaysa. Anigu waxaan anigoo wariye aan ka soo duubi jiray intii leegada intii ka dambeysay, ma intii taariikhda sida fiican u taqaanay, waxaan ka soo duubi jiray barnaamijyo aad qiimo u leh. Waxay kuu muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay dalkooda tahay iyo marka ay lacagdoon iyo darajo tahay inay ka jecel yihiin dalkooda inuu xor noqdo. Aw Jaama Cumar Ciise, dad ayaa taariikhdiisa iga badiyo halkan ka sheegi doona, laakiin waxaan u jeedaa sida uu dhaxalka ugu reebay caruurta soo kori doonta, kuwa hadda jooga oo loo baahan yahay caruurteennana inaanu ku abuuro dal jacaylka dhaqankooda, kaljarkooda, muxuu ahaa aad baa waxa looga baahan yahay wixii idan ka horreeyey, idinka horreeyey. Anigu waxaan raadin jiray qaabkii ay leegadu waqtigii anigu aan maaragtay weynaaday oo aan ku dadaalay inaan wax soo aruuriyo oo barnaamijyo suubiyo. Waxaan ku dadaali jiray inaan dadka dhaxal u reebo, hase ahaatee wixii anigu aan aruuriyey dagaaladii sokeeye ku burbureen. Waan ka xumahay inaan waayey qoraaladaas iyo cajaladahaas aan duubay waqtigaas. Waxaan aad ugu ammaanayaa halkan dadka ayaan adiga iyo dadkii magacaagiso ayaan mahadsan ya Firdowse iyo inta la mid ah oo ku dadaashay inay ay u suubiyaan meel lagu kaydiyo waxyaabihii aw Jaama Cumar Ciise uu xoogga saaray inuu maaragta ay dhaxal inoo noqoto. Waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu guubaaminayaa museyimkaas ama maxfuz arabiga makare museyimkaas in aad ka qayb qaadataan dhammaantiin inuu hirgalo. Anigu runtii waxaan aad u jeclahay qofku markuu cabbirhayo niyaddiisa iyo halgankiisa iyo dal jacaylkiisa ay ka dhab tahay, dareenka ayaa uu soo baxaya. Sidaa aawadeed
aynu waddankeennii iyo taariikhdeennii iyo howlgalkeennii ku dadaallo inaynu xafidno. Hal gabaya oo aad xafidid ama maxay ahayd qoraal aad ka sii guurisid oo adoo kasii shidaal qaadanaya, wixii sayid ku qoray waxay noqonaysaa oo aw jaamac cumar ciise uu soo aruuriyey qiimaha inta ay la-eg tahay xorriyadda iyo in aad ubadkaaga u gudbisid taariikhdaas maguurtada ah. Wuxuu ku dadaalay aw jaamac cumar ciise dhaqankaas wanaagsan oo dhaxalka inoo ka dhigay. Horta islama heleen taariikhdaas waa guban lahayd, gabayadaas si xun baa loo fasiri lahaa. Gabayo waxaa jira qaar ku caayahaya sayidka, hase ahaate wax kasta oo sayidka la yiri iyo wuxuu yiri iyo wixii uu xorriyadda ka soo aruuriyey intii halgankii Soomaaliyeed intuu ka xasuustay waxay noqonaysaa taariikh maguuraan ah. Annaguna waa idin garab taagannahay, intii soo aruurisayna waxaanu isku hawshay in ay qayb weyn ka qaadato inaan taariikhdaas inaan ka lumin. Aad baan ugu ammaanayaa reer Nairobi oo Firdowsi ay ka joogto sidii ay isugu u hawlgaleen inay intaas sameeyaan. Waa mahadsan tihiin, intaasay aniga iga dhantahay. Aad baad u mahadsantihin. Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Dubed, maama Faadumo. Aad waxaan haddaan soomaalinahay waxyaabaha gabaabsiga naga sii ah waxaa ka mid ah luuqadda xarunta uu jaamac ciisena waxa waaye waxyaabaha asaasiga u ah oo shaqooyinka ugu horeeya oo ay qabato waxaa ka mid a dib u nooleynta af soomaaliga, ku hadalka, qorista, akhrinta soomaaliga. Haddaan soomaalinahay waayadan dambe dhallinyaradu say wallaahi bay iska noqotay oo hadda waxaa nagu soo badanaya sidoo kale siyaasiyiin say wallaahi iyagana ah. Marka waa bogaadinaynaa soomaaliga inaan waxa waaye aan dib u nooleyno. Haddaan soomaalinahay intay luuqaddeena nooshahayba anaguna noolaanaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Nuur oo inooga hadli doono dhaqanka iyo faa'iidada uu leeyahay ummadda. Soo dhawow Sheekh Nuur. ثقافته مركة وحوية ثقافة إسلامية هي ثقافة صومالية لما دوا يمان إسلام مركة ورد كرتشر كإنور في السعر سيدة فردوسة إتيم كيادة أخرين وهذا مليار بيشتوغو ميز جب حتى لم تكسي أنا وحا رمين أنو شيغو ثقافة عن إلالين إنو كيب درينين وإنين نقطة ثقافة تصومالي كوي أنا كرتشر كصومالي كوي صومالي بإلاده Soomaali in Islaam baa la socda. Soomaaliya waa Islaam, ummad Islaam qolka mooda. Markaynu wax soo gudbinayno, TV-yaa la duubayaa, dhaqamaa la keenayaa, cayaaraa la keenayaa, hooyooyin baa imaanaya, abayaal baa imaanaya, dhalinyaraa imaanaysa, kulligoodba inaan maanta ku dabaalo culture islaamiga. Culture islaamiga waa kee? Waa culture gabdhaha ka muuqdo kale. Innagu hadda maxaa ogonahay? Rag maxaa ogonahay? Gabiir waxaa ogonahay. Laakiin gabdhaha kale oo milyaar bistoogo aan islaamka ahimaan ku jirto marka waa culture islaami ah. Laga yaabay soomaalidii hore oo boqolaalka sare joogta hore ama kuma mulki inay madax iska caawin jirin oo kuwaan hadda la yaabay kala mid ah. Markaa saa u dhigna hadalka ama aan camalka saa ka dhigno waxay noqonaysaa shay diini ah, shay islaami ah, shay tawaab iyo ajiib gaasiyo. Waa markii aan ku talagalo inaan thaqaafadeenna aan huwino thaqaafada islaamka. Innagoo soomaali ah, innagoo muslim ah, innagoo dhaqankeenno dhan iyo luqadeenno dhan uu ka qaadi mooda islaamka. Haddaba aan islaamka qaadanno waxaan u baahannahay
قبلي هذي عياري أنا لوبي ديدي وليش عياري أنا لوبي ديدي لكن كل جيل وين على علينا سي أي فكان كانوا نقصوا برابو أو ضطر عن وجدنا هنا نقالنا ثقافة بلار أما كل شيء بلار أو كإسلام تذكر قاعدين صح ورقيا بعدين يرهدين سومالي إسلام واسمه وا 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 كرة سما دائما سؤال بقول بقول مسلمين لكن تذكر أيوة تذكر قف سومالي هدي له شيء قف مسلم أو صدق تذكر مسلم قف سومالي أم كريستنا أم قال أم كذا لا يقال لكن إلهي بقى نسيجي نعوي ومسلم أنا كذا جاي أحين تعب كورس مو صدق عندك فدوسي تيم كيرو هاي أبار المال في عن كل يمكي لصمينا يحرم أما لصمينا يو تاريخ يو عندنا سنتر أما قف بالوب هي أو مال بالوب هي أما قف كي هو هول بدنا أنت يو على التاريخ أو أوروريه تاريخ دي هو يعني سومالي ده نور أو هذا معناه عن جرنا قف كي هو تاريخ بدنا كوي لو تصنع هل جد في سوالف ودي يوني كارسلي ده الله وحنيسته أو شام أمر نيسه وسكوب سكولي وقت لير مقرأي أنا أقول إن أدير على الشيخ استوى الوين قصة قال بقولي أفرتك هو خلنا وين بس كده أودي عمل بروحه نوع عسكر وأو شام أمر نيسه مركز أودي عشان تري شاب وشوي بيل بفريسري وقول هذا روز دي آخر نوع هاد كم مكاشين أقول تاني في دراويش في دراويش كنور وأقول سجال بوري أفتى قاعد أقول بوري تسمع إنت أقول أقول دوا ده كوي واحد في الدوسي يعني رأي تيم كان هاي دوا ده كوي ما كم مدور بقول أقول كعدة ولا أقول روسا ولا معناها بقول سمي لها مران ميل كمل واحد كسته ولا كمان أيوة ميل بيكو عادي فكان أريد على جرب قلبه فقافلنا هي كرتش كان إسلام كمل oo hadda way tahay laakiin aan u dug lahaano inay wada maanta markaan soo qabto soo bandhigayno culture Soomaaliga oo noqdo culture weyn kiisa marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya ee waxaan leeyahay hadii amal keen aan soo u garanno amal kasta oo la qabanayo laba niyo yara kara niyo aakhira ah oo sawaab u ajiga iyo niyo kale oo waxa la qoray di aad marka ku salaayso sharciga islaam iyo diinta aad u fiirso waxa qabaleysa waxa qabaleysa dhan ajri tooba keenaysa marka aan lacag u bixino aan garab istaagno aan xayisiino aan waqti gelino aan faafino taasna aan ku darro miisiyanka iyo meelaha kale iyo gurubyada kale oo aan dhan ilaalinayo aynu ku biirino Sheikh Nuur aad buu u mahadsan yahay waa waqtigoo kooban dartiis waxaan soo koobayna waqtiga hadalka waxaan rabaa inaan u yeero qof kasta waxaan jeclahay inuu san ka badin 5 daqiiqo iyagoo dadku ay wax badan inay sheegaan ay tahay hadana waqtiga ay nagu kooban waxaan rabaa inaan ku xijiyo u yeero Fardoso Maxamed Aadan oo ina waxaan uga sheegi doonto waxbarashada iyo barbaarinta daayirta iyo distanka umada Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa kuma hadsantiin caawo inaad maaragtay xafladdan ma sha Allah taayada leh oo qiimaha badan ay wacsunteen waxaan rabaa insha Allah inaan waqtiga aan soo koobaan waqti badan qaadan waxaan rabaa kaliya in aan attention keenaa insha Allah farista as they send only 5 minutes kaliya la siiyay macallinku ma jecla in lagu muluqleeyo marka marka insha Allah farista idinka macallimiin u yeertay soo jeedalkeenana waa wadanaa bismillah qisa yar aan rabay inaan idin sheego qisadaas laba dhinacba way tahay runtii waxayna khusaysaa ama maaragtay ku soo urureegaysaa hooyada Soomaalida marka hadda aan ka hadlo meesha aan joogo Minnesota oo dhul qurba ah oo imtixaan iyo dhibaato iska jirto dhulkeenii hooyana aan ka soo tagnay
ooyada soomaalida marna waa laga yaaba marna waa loo yaabay, marna way ka yaabisay, marna dad bay kaba macnaha waxay leeyihiin se wax u jiraan. Waa midoo ooyadii waxaa la yiri caruurtii si fiican uma korinayso Minnesota. Ooyadii waxaa la yiri ciyaalka markay iskuulka geyso maskaxdoodii si loo dhiso iyo maaragtaa sidii cunugan horumar u gaari lahaa iyo waxaas kama shaqayso. Se u jirta anu waxaa la shaqeeya caruurta yaryar iyo macalimiintoodaba dowladda iyo maaragta consulting iyo waxbaan u sameeyaa dhaykarada iyo meelaha ubadka yara lagu hayana waa la shaqeeyaa macalimiinta. Marka mar walba runtii dharbaaxaan ugu dhacdo waxaa la yidhaahdaa see wax u jiraan maxaasaan u tihiin. Marbaa waxaa jirtay meel oo tababar aan ku lahayn annagoo badan ajaaniib iyo wax walba u badan baa layidhi, horta su-aal ma ku weydiin karnaa baa layidhi. Heh, waxaa la yidhi see ku dhacday hooyooyinkiina soomaalida marka cilmaha naga soo doonataan waa dad waddankaa u dhashay, dadka su-aasha ay weydiinaya in ay na weydiiyaan keliya sidee cunugan muxuu cunay, oo boorsadii la fiiriyo la yiraa yoogadkii waa ku jira, caanihii maxaa dhacay, cabitaankii ma dhammaysan, cunugan muxuu cunay. Marka waxay dhahe hooyooyinkeenna markay noo yimaadaan waxay noo dhahaan cunugeenu muxuu bartay, laakiin hooyooyinkiina maxay noo dhahaan cunugeyga muxuu cunay. Waa joogay muddo, haddana meel kale isugu nimid qolo kale, YMCA-da gabar macalimad ka ah baa haddana su-aashii oo kale weydiiso. Waxay tiri ani waxaan la shaqeeyay caruur waddanka u dhashay iyo caruur maaragtaa afrikaana ummadda kale oo dhan waxay ku leeyihiin ilmaheennu muxuu bartay, laakiin hooyada soomaalida markay timaado maxay ii tiraada cunugeyga muxuu cunay. Haddana waa joogay muddo ka bacdi anoo tababar ka bixinaya meel xarun lagu hayo caruur soomaali bis baa waxaa taraxda hal gabar oo waddankaa u dhalatay. Waxay tiri anigu kaltsharadaa laga hadlayay, marka waxay tiri kaltsharkiina hal waxaan fahmi lahay, halkaas waxaan fahmi lahay waxa weeye hooyada soomaalida ama hooyooyinka meesha ka shaqa ama hooyooyin caruurta aan u hayo maalin walba casharaan u diyaariya caruurtii, wax badan oo maaragta manhajiyo waxbaan ugusoo diyaariyaa, laakiin hal su-aal bay hooyooyinkii weydiiyaan, waxay raa cunugeyga muxuu cunay, ima dhahan maanta cunugeyga muxuu bartay. Hadda hooyadii soomaalida waa hooyadii subarka ahaydoo halyeyga iyo geesiga iyo ilmaha maaragta cajiibka soo saari jirtay. Dumarkeen soomaalidana maanta magaaladan waa kuwaas waaweyn oo waddankii kusoo korayo dadkii ka yaabiyey oo la leeyahay waa geesiyaal, waa karti miiran, waa dad xayi ah, waa dad xor ah, waa dad dhoofa, waa dad alaab keena, waa dad maaragta ganacsi furtay. Meeqa jeer bayna weydiiyeen dumarkiina xaggana masaasa ku ahaydeen mise halkaanasaan ku noqotay. Hadda dumarki waa dumar diriciyaala maasha allah, waa dumar maasha allah ah, raggeenina waa muuqdaan, dadkeeni dad jaahil ama dad maaragta dhiman ama dad maanaan soo saarin. Dhibkaanna lagu maagayo na leeyahay ilmihii wax ma baranayaan oo ilaa mashriq ilaa makhrib ilaa madax ilaa majo magaaladiina la qabsanayo xaggee ka timid baa la isdhahaya. Waxay ka timid baa idiin sheegaya haddaad diyaar u tihiin inaad dhegaysataan. Marka annagu ilmaheennu waa kursan jireen, waa kursan jirnay, si fiican baynu nagu kori jireen. Cunuga Soomaaliya ku dhashay iyo cunuga Maraykan ku koray isku maskax maahayn. Cunuga Soomaaliya ku koray waxaa laga yaabaa maskaxda connection ka dhacay saddex jir meeshuu inta connection u helay cunuga Maraykan jooga oo 10 sano jira inuusan haysan, oo markuu yimaado hadalladiisa xataa uusan fahmi karin. Marka ma aha inaana ilmaha waxbari jirin ama ilmaha maana maaragta aanan daryeeli jirin ama ilmaha aan dayacna maaha, laakiin waxaa keenaya waxaan la leeyahay child development ama ubadka koritaankiisa dhowr wax u kala baxaa. Markii waddankan aan joogno waxaa la leeyahay cunuga waa in luuqadiisa la dhiso, language development, waa in bulshada siduu loola dhaqmi lahaa la dhiso, social emotional development, waa in la dhisaa la yiri jirkiisi physical development, waa in la dhiso cognitivekiisi maskaxdiisa u shaqayn lahayd, waa in la dhiso approacheskii sida maaragta adduunka ula qabsanayo approaches to learning ama waxay dhahaan inuu qofka maaragta risk taker noqon karo ama maaragta uu adduunki waa koray hadal hadduu noqdo cid hadalka ku haysata ilmihii maleh. Maxaan ku dhahay socially bulsho iska badaa number one bay ku yihiin, cid ku haysata maleh. Maxaa qaldan marka? Waxaa qaldan waxa way hooyada xagga joogta bay-adda caruurta la korinaysa,
ooyada halkan joogta naar bay ku jidhaay cadaab bay alla ku horisa caruurta ma haysato taas xagga joogta subaxdi markay soo toosto cunugii dhabarkay saarat halkaasay ku xiratay way la shaqo tagtay cunugan maskaxdiisa maskaxdan ma taqaano soomaaliya joogta oo mareykan baa joogta keliya waxay u baahan tahay stimulation hadday stimulation hesho way koraysaa soo cunugii halkan lagu sida waa lagu qorsheekaystay suuqa lala aaday maskaxdiisa way kortay maanta oo dhan macnaha connectionkii waa dhacaya fursad buu haystay cari oo dhan buu soo maray magaalo dhan buu soo maray suuq bay la aaday beer bay la aaday caanay ku maashay neef bay ku raacday connectionkii cunugii maasha allah si fiican buu dhacay by the time cunugaas uu bilaabo inuu guurguurto connection badan u baahnaa oo stimulation uu helay cunuga halkan lagu korinay afar derbi dhexdiisaa lagu koray marna kursi baa lagu xiray marna tv baa loo daaray stimulation badan maskaxda u baahnayd ma helin marka hooyada waddankan ku dhashay caruurta waa inay afarta derbi cunugii ka saarto waa inay hilfaha gurato waa inay jim tagto waa inay cunugii macnaha howlgeliso waa inay qorsho la timaado waa inay tala maanta maquu bartay hadala maanta maxaa jirkiisi ma dhismay abooyo maanta bulshada si loola dhaqmi laha wax ma ka baray saasuu ku socdo kabacdii ay howlgasho hooyada xagga joogta hadal iyo luuqadii cunug ma u baahna inay barto bay-addii baa u baraysa oo wuxuu noqonay cunugii cunug hadalkiisi maasha allah ah waa la soo baxay social emotionalki iyo bulshadii baa la soo galay cunugan wuxuu u baahan yahy wax la yidhahdo autonomy inuu iskiis meel mari karo cunugan waddanka ku koray markii hooyadii xariga ka furto ay ku siday wuu gurguuranayaa si u socdo u socdo cid celinaysa male derbi celinaya maleh meel wuxuu gaarayaa uu asagu isleeyahay meeshana booyo haddaan kasii tago hooyan waaye marka hooyadii uu fiirinaya meesha uu fiirinayaa wuxuu isleeyahay intaan inaa fooya dib usoo noqo asagaa isu soo celiya cid soo celisa male intaas maskaxdiisa waxa autonomiga la dhaho qaybtaasa abuurmaysa cunuga halkan ku jira waxaa laga inuu kursi ku xiran yahay inuu derbi celinayo in albaab celinayo inuu ooy inuu dhibtoonayo autonomigii suu ku abuurmaa way adag tahay by the time laba sano u gaaro uu taadlar noqdo wuxuu bilaabaya qalqaalinimo iyo shiddo iyo inuusan wax maqli karin iyo inuu maaragta salkii kaa xagga jooga laakiin markuu laba sano gaaro asagaa rabo inuu cariga maamulo uu degan yahay wax walba tartiib buu qaadana bikoos wuxuu helay fursad hooyada xagga joogta ma qorshaysan laakiin hooyada halkan joogta haddaynaysa qorsho la imaan oyse waxba diyaarsan ilmihii cidlay kusoo dhacayaan lasoo socdaya waxaa la baray waxaa la yidhi cunugan laba sanuu gaaray waddankan weeye waxaan baraynaa cunugan bal inuu sugid barto inuu wax sugi karo iskuulkii baa la geynayaa preschool ama maaragta baa la geynayaa waxaa la leeyahay safgal waxaa la leeyahay snaag baan qaybinaynaa qofka ugu dambeeya markaan siya adugu cuni kartaa ha cuninina idin suga waxaa la baraya sugid waxaa la cunuga haddaan sugid hadda la barin si wax loo suga la barin self regulation skills ma baranayo berito wax walbaa ku adkaanaya waxba ma xamili karayo marka waa inaan barno si wax loo sugo cunug baadiyo ku koray oo la leeyahay biyihii baa dhammaaday dhaan baa la sugayaa iyo cunug maaragtaa ku koray soomaaliya oo laga yaabo saaka aroortii hooyadiis intay suuq aaday oo quraacdii uu cunuqado ku sugayo yuu sugid ka baahanya inuu baro taf buu ku yahay macnaha arrimahan wuxuu ku noqonaya expert p h d buu sugid ku qaatay bicause mar walba waxbuu sugayaa frincheer la furo iyo yogad halkan lagala soo baxayo iyo fast food restaurant oo la hor marayo kuma korin wuxuu ku koray meel wax laga sugo meel noloshu adag tahay marka hooyada soomaaliya caruurta ku dhashay bay-addaa la korin jirtay waxaa la sheegayo iyo self delay gratification ay leeyihin ilmaha aan barno ilmaha aan wax ka hakinno wanaaga ka hakinno yaanan saan yeelin halkan ciqaabta ay ku jiraan xagga kuma aysan jirin halkan laakiin hooyo kasta waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo in loo sheego in laga dhaadhacsiyo la yihaahdo waddankii ma joogtid ama sida isku dhaan ama waddankii ku noqo sida isku dhaan qorshihii la imow sida hooyooyinka waddankan ciyaalkii hadalka bar la sheekayso saan samee haddii kale connectionkii maskaxda ma dhacayo hadduusa dhicinna wuu ku dhaafay marka insha allah intaasaan rabay inaan idinla sheer gareeyo khayr badan aan idin rajeeyo jazaakallah khayr asalaamu calaykum waraxmatullah aad bay u mahadsan tahay firdowso maxamed aadan waxaan kusoo dhaweynayaa halkan oo farxad inoo ah inuu nala joogo xubin ka mid ah school boardka Minneapolis Siyaad kusoo dhawo Siyaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا شرف ويني إن كسو غيب قلو مناسبة أن سغنمي إن لغو تاغيرو حرونتا أو جامع عمر عيسى دغنكا علم باريستا يو أخرينتا. وحان أوران كرا حرونتن وحرون آدي آد مهيموة كون سو آدي وقتي رونتي لوبا هنا ما دام الدلكين أوبربري أو هديه يدقن كي هيديه إنه هي إنه كيدين أي كبحين ما رتيا هو ذا كبحين دت كينا أيوسو كحين قربة ومهم إن أنك فكر نسيدي إنه أول عشان لهين دقن كيني إيو لغديني يدين تاني وحنو ما هنقيا فردوسي يوسف يدك كله أصحاب تذا سرت جليي إن حرونتنا أهيرك شو وحكله وح عادي عاد لو فرحه إن حرونتنا لو ما قدري هل جماعة وين أو شام عمر عيسى أو إن تاريخ دي سهاد هل كان كده جسني إن مروا فادو مهيرد أو يدو وحياه بدن وقصو شوكتي هل كان كي يودد سوماليا ay soo martay si ay u hesho xurriyadeeda en awchaam umar ciise runtii waxa waa mudan yahay en in lagu maamuso xarun dhaqan en waana idinka mahadnaqaya en umaduna umad waxay ku tahay inay dhaqankeeda ilaashato hal doorkeedana ay maamusto ayaa aad iyo aad u wanaagsan en waxaan ku dhiirigelinayaa dadka reer Minnesota gudahan ee khaasatan ganacsatada iyo qof kasta inuu garab u noqdo Firdowsi Yusuf oo hawshatan ay noqoto hawl hirgashay. Waa muhiim inaynu helo xarumo inaga caawiya sida caruurteena halkan joogta ay afka Soomaaliga u baran lahaayeen. Caruurta haddana afki baranin dhaqankiina ma baranayaan, way isku xidhan yihiin labaduba. Fursado badan waa haysanaa magaalada waxa ka jirta hadda idaacad ku hadasha afka Soomaaliga oo aynu inagu leenahay dhalinyaro Soomaali ay wadaan. Taasoo kale waa laga siidayn karaa barnaamijyo waxtar u ah sidii dhaqankeenii looga hadli lahaa oo dadka loogu dhiirigelin lahaa, waayo dadkii hadda dhalinyaradii dhalatay ama iyagoo yaryar dalku burburay maanta waa dad waaweyn. Marka arintaasi waxay ahayd waqtigii loo baahnaabay arintan timi. Xaruntu waxaan ka warqabaa inay ka furan tahay Kenya. Waxaan is leeyahay awchaam Cumar Ciise xarunta dhaqanka iyo hidaha ee awchaam Cumar Ciise inay fiicnaan lahayd in dal kasta laga furo oo Firdowsi in aan ku dhiirigeliyo inay halkan nooga furaan xarun in wadamada kalena laga furo. Meel kastoo dad Soomaaliyeed joogaan baahi baa loo qabaa luqadeenni iyo dhaqankeenni. Marka mar labaad waxaan codsan lahaa aan garab u noqono insha allahu tacaala anuuna oo kula shaqayn doonaa Firdowsi. Hana niyad jabin, hawshanna waa hawl fiican. Hawl ka fiicanna ma jiro inaynu dhaqankeenni aynu xoojino iyo luqadeenni. Wa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Siyaad. Waxaan rabaa sidoo kaleeto aan ka xumahay aan ka booday in kelmad iyo labo uu inaga dhaho xubin ka mid ah jaaliyadda ama hogaan xubin ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota Jibriil Afyare. Jibriil, ku soo dhawow. Alxamdulillaah. Runtii sidii uu sheegay gudoomiye director Siyaad Cali, sharaf weyn bay noo tahay in aanu iska ribstaagno una hiilino. Waxaan u hiilinayno maaha dad kale, waa dad caruurteenni baa loo hiilinayaa muugta, dadkeenni baan u hiilinayna. Dadku hadday maskaxda ay ka sidii hadda la sheegay Soomaaliya waxaa ka guurtay baa la yidhi, maskaxdii baa guurtay.
barnaamijkan oo kale wuxuu ka mid yahay maskax celintiisa oo loo soo celinayay maskaxdii Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa garab taagannahay Firdowse, waa gabar runtii kartideeda iyo inaan haddaan heli lahayn toban Firdowse kale ah meel weyn baa gaari lahayn, waana soo dhaweyneynaa. Runtii barnaamijkan aw jaama ee ah dhaqan aruurinta dhaqankeenii Soomaaliyeed iyo qoraal iyo sida dadka wax loo bari lahaa, qof aana waxba qorin waxna aqrinin, dadna wax ma tarayo asna wax isma tarayo. Marka kajaaliyad ahaan anoo magaca jaaliyadda sharafta leh ee reer Minnesota ku hadlaya, idinkuna idiin mahadcelinaya, arrintan waan soo dhaweyneynaa. Hiil iyo hoow waa garab taagannahay. Wax alle iyo wixii aynu kusoo xukumiso Firdowse na waan muxuu ahaa diyaar baan u nahay. Runtiina waxaan rabaa inaan qof walbo Soomaaliyeed na maqlaya aan u sheego arrimahan oo kale weeye waxaa la rabo inaan ka shaqeyno. Siyaasadda iyo arrimaha kale ee Soomaaliya maanta yaalla ama halkan yaallaba ma xuma, laakiin aasaaska ah dhaqankeennii iyo hiddaheennii iyo meesha aan ka soo nimid iyo taariikhdeenna haddaanan ogeyn, qofkaanan ogeyn meesha uu ka yimi ma ogaanayo meesha uu socdo. If you don't know where you've been iyo taariikhdaada iyo soo jireenkaagii, ogaan maysid meesha u socotid iyo wax kaa qaldanaa waxaad sixi karaysid. Nasiib wanaag jiilka anoo kale ah oo Soomaaliya kusoo barbaaray, raadiyo Muqdisho baan dhegeysan jirnay, xaafadaha iyo meel walba af Soomaali baa lagaga hadli jiray, laakiin caruurta hadda halkan ku kortay haddii aanan hooyadii iyo aabihii guriga joogay aysan af Soomaali kula hadlin, hadda istaadi waxaa soo baxday cunuga aan af Soomaali ama luqaddii uu ku dhashay luqaddiisii hooyo aanan ku hadlin, iskuulka xataa ma ogtahay hoos buu u dhacaa, istaadi baa la sameeyey. Marka af Soomaaliga waa inaan caruurtii barnaa, dhaqankeenni waa inaan barnaa, meeshaan ka nimi waa inaan barnaa, ma garad. Marka mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad bay anuu runtii sharaf ii tahay inaan maanta halkan imaado. Walaashay gabadhan aad bay noogu anagu weyn tahay, waa qof qiimo leh. Wax alle waxay wadana weliba aw jaamac foundation ama center, waan soo dhaweynaa. Anigii iyadana waa ballansan nahay inaan Nairobi iyo meel walba ugu tago, wabilahi tawfiq. Waxaan hadda soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, intaanan soo dhaweyntaas aanan sheegin, waxaan rabaa buugaag baa inuu taalo aada u qiimo badan oo intaanan bixin aan rabna inaan firfirino. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, farxad ii tahay inaan kusoo dhaweeyo Firdowse Jaamac Yuusuf oo ah ama ka mid ah aasaasayaasha xarunta aw Jaamac Ciise. Firdowse, kusoo dhawow. Aad baad u mahadsantahay Xaayow Fawzi, dadka ma aragtay saxaafadda noo jooga, aadaan ugu mahadcelinayaa Siyaad iyo mar walbaba sida uu waxbarashada u horumarinayo iyo dadkii naga soo aqbalay imaatika oo nala jooga Firdowse Jibriil, qof kasta oo maaragtay jecel waxbarashada. Waxaa la yidhi maanta maxaa aw jaamacan uu yahay, maxaad sheegaysaa? Waxaan sheegaynaa annagu waxaan ku noolaa Nairobi, dad jooga Canada, Hong Kong, meesha la yiraahdo Maraykan, South Carolina, ayaa inta ma aragtay websitekeega galay bay xarunta aw jaamac noogu yimaadeen oo ay hadda wax noo dhigaan. Marka waxaan eri baa kana hadda arday ayaanta hadda soo baxay bay Ingiriishka ay ka graduate gareeyeen. Ardadaana gabadhaan South Carolina ka timid baa waxbaraysay oo Maraykanada ah. Hadda waxaan haddii ilaahay idmo dhalinyaro oo annaga iyo medical student oo ka imaanay Hong Kong baa noo imaanaya oo iyaguna sidoo kale inta internetka naga helay bay waxay dhahen waa ka helay sida aad dhalinyarada u ma aragtay guubaabisaan, annaguna ma imaan karaa oo ma la qaybsan karaa waxyaabaha aan maray haddaan nahay arday jaamacadeed oo dhigata ma aragtay caafimaadka. Marka waxaan reer Minnesota aanu ahayn oo ka nimid namaba yaqaanaanba, markaas marka waxaan sameynayaa haddii alla idmo markaan tago Minnesota waa inaan isku dayaa ilaa ilaaba inaan dadkii u tago casumo ii sheegaan uu hadda faadma hiirad oo kale shalaan u sheega ka waran dadkii hore oo maaragtay yaqaanay maaragtay Soomaalinimada iyo dad badan oo wiigaa dhan ballan qaadayeen mayan imaan. Marka waxaad arkaysaa dadna ma ogtay waa afka, dadina waa wadnaha iyo qalbiga. Marka
qalbigaad nagala socotaan waxbarashada jeceshihiin amiire aadan ugu mahadcelinaya sida uga qayb qaatay fundraisingkan cadaawe nairobi noogu timid gabadhii waxay kala hadashay kareemka arrin amiira run haddaa idiin sheego gabdho badan baa waxay gooyeen kareemka la isku cadaynayay oo yidhi intay uga sheekaysay xataa inay furinjeerka gelin jireen waxay dhaheen kareemka intaa isku dardaraan furinjeerka gashan jiray marka ilaahay iyadana ka ajarsiiyo qof walbaba wuxuu wadaa ma aragtay wax communitiga ma aragtay dan u ah oo uu u micnaynayaa oo hadda sida firdowsa ay noogala hadashay waxbarashada ilmaha iyo sidaan kale qof walbaba intuu yaqaan jibriil mar walba miidiyadu nooga sheekeeyaa iyo technologiga qof walba wuxuu yaqaano ma aragtay ma aragtay bulshadeena uu ku kordhinayaa sheekh nuux aada iyo aadan ugu mahadcelinayaa ilaa maalin hore u yeeray iyaga oo dhowr isciid saalaxadda caawa uu xanuunsaday wuu ka soo cududaartay wuxuu yihi aada baan u xanuunsanahay waan gartay wiigaan oo dhan imtixaanadii lagu jiray macalin isciid saalax way noo yimaadeen waxaan video aan hadda noo soo bixi kari waayey oo aan rabno haddaad waqti haysaan inaan wax yar idinla wadaagno markaan hadda dhammeeyo ayaa ma aragtay aan u daaray oo xaruntaa u jaacan waxaan sameyno ah marka waxaa anagu hadda meesha u nimid inaa inta waxaan aan idin tusno aada nagaga dayataan sababta tahay dad badana baaba ma aragtay nagu dayanaya gabara hadda iga soo wacaysay maandhigo taxis oo iyaduna sidoo kale inta noo heshay tiri waxaan usoo socdaa nairobi waxaan rabaa inaan imaado xarunta aw jaamaco aan ma aragtay laba bilood aan volunteer gareeyo marka waxaan rabnaa waxa inaad dhalinyaradiina ilmihiina u sheegtaan inay furan tahay xarun dadka dhan ma aragtay iishig ay u imaan karaan internship oo ay wax ka baran karaan oo ayna waxbari karaan dadkii runtiina run haddii la sheego ilmayogeen aaday ugu baahan yihiin xataa idinka xataa haddaad heli kardhaa ilmihiina oo high schoola samar haddaad noo soo dirdhaan si fiican u haynaynaa ilmihii waxbuu dadka barayaa ingiliish soomaaliu barayaa u isbaranayaa isagoo soomaaliu idiin soo noqonaya oo ma aragtay aaminsan afkiisa iyo dadkiisa iyo because every saturday waxaan leenahay waxa la yidhaahdo aw jaamac forum aw jaamac forum waxa waaya sabti kasta qof baa yimaada oo ma aragtay forumskan qof baa yimaada oo ah sidaado kale oo waxbarashada ku jira faaduma oo kale oo iyaduna ma aragtay journalista oo qof walba wixii uu xirfad u leeyahay intuu yimaado buu ka sheegaa sheekh nuux oo ka wadaadada u yeeraa qof kasta wixii uu xirfad u leeyahay ayuu dhalinyarada la wadaagaa haddaan run idiin sheego dhalinyaradiidi waa isbedeshay dhalinyaradiyadii waxaa waaye waxay dhahaan hadda anigu habeenkii horaan u seexdaa xataa ilmaha waxaan baraa annaga inay fiidka hore seexdaan timekan xataa management aan baraa habeenkii horaan u seexdaa aroortina salaadaan kacaa waqtigaygana waa ilaaliyaa because waa baraa annaga marka waxaan abuuray xarunta dad la dhaho captive audience nacam dhalinyaro wax akhris diyaar u ah because librarian leenahay maktabad oo akhriyay wax oo waxbarashada jecel oo haddana raba inay horumar naftooda u sameeyaan marka runtii aada iyo aada ayay noo dhiirigelisaa markaa aragno ilmo dhalinyara oo imaanaya oo buugii akhrinaya buugaag soomaaliyan haynaa buugaag kaloo ingiliishan haynaa buugaag idinka xataa waa idinkaga baahan waxyaalaha rabin inaa idin weydiinay ahayd reer manisoto buugaagna siiya marka ii sheeg si fiican ayay ma aragtay ay dhalinyaradii ula qabsatay inay wax akhriyaan inay dhaqankoodii bartaan inay afkooda bartaan inay haddana iyagii xataa barnaamijyo sameeyaan dhalinyarada hadda waxay samaysaa iyagaa inta isu taga bay barnaamij alifaan dhalinyaro hadda waxaa jirta aliftay sheekay sheeko alifeen sheekooyinkii oo dhan bay barteen sideed maaragtay 8 weeks baa la train gareynayay hadda iskuulladay lacag ka qaataan storytelling ay u sameeyaan marka waxaa waaye xirfada annaga waxaan abuuraa oo ah qofkii inuu wax qabsado ah walaalayaal haddaad tihiin manisoto oo aniga magaalada aan jeclahay oo maaragtay aan waxna ku bartay joog jirayna ah dadkeenii gacantii baa ka dhimatay waa inaan mar walba ogaanaa waxyaalaha layihaha maraykan handman dadkii mama ogolaba inay gacanta wax ka sameeyaan marka waxaan runtii xarunta oo jaamac haddaanahay aan dhiirigelinaa inay dadkii sameeyaan dirmihii inay ma aragtay sameeyaan kabadii inay ma aragtay kuusha sameeyaan hadda ayaan dhexdeera oo aanu hadda tababar sameynayna 4 bilood waxaan tababaray ilmo 45 oo dhagala ilmihii qaara hadda saaluuna ka shaqeeya waxaan baray sida timaha loo tidco waxaan baray sida xinaha loo sameeyo waxaan baray kuusha run haddaa idiin sheegana dadkan ma aragtay aada arkaysaan oo aada arkaysaan oo ma aragtay aada isleedihiin waa dhagala yihiin innaga dhagaha qabo inay karti badan yihiin waxaa iga yaabiya waxaa ah dadka dhagaha qaba intayn baran bay ka hor baranayaanba markaasay weliba maxay ku tiri waa qof ciil u qaba waxbarashadii markiiba waxay sameynayaan inay wixii ay wax ku raadsadaan sababta ay tahay
inta badan waa aragtay dadka dhagaha xafiisyadii ciidamo geyso baalka marka waxay ku leeyihiin anigu waa inaan leeyahay xirfadan inta barto ku shaqeystaa marka runtii aad iyo aad ayay noo dhiirigelisay dhalinyaradaas 45 haddana waxaa kaloo aad iyo aad nooga yaabiyay markaan shir qabanayno xarunta waxaan dhahnaa labada shir ku jira dadka kale afartay bilaabmayaan inay yimaadaan dadka sida hadda galabtada nagu dhacdo inay soo bilowmaan iyaga labada kowdiya barka iyagii oo labisan oo barfuda oo yaaba bay soo fariisanayaan markay haystaan qofka sign language-ka qofkiiba la sii sheekaysanayaa marka uu labada bilowda way aamuseen way dhegeysanayan markuu dhammaado su-aasha dadkii dhagaha qabay ayan weydiin karin oo ka muhiimsan bay weydiinayaan marka waxaan ogaaday ma aragtay iisha qofka markii ilaahay wax meel ka qaado waynu ognahay laakiin ilaahay inuu meel kale ma aragtay uu u gelinayo ilaahay ka ajirsiiyo sida ilmahaas u dadaalaan marka waxaa waaye oo aada iyo aad aan aniga mareeyay ma aragtay inaan u sheego xarunta inay tahay xarun waxbarasho waxbarashadeeduna ay mar walba tahay ma aha waxbarasho waa 7 maalmoodaan furannahay waxaana aada iyo aada u dhiirigelinaa in mar walbaba dadkii soo galaan ay wax akhriyaan ay wax qoraan ay ma aragtay ii sheegeen cilmi isdhaafsadaan haddana barnaamijyo waaweynaan qabanay barnaamij waxaa jir la yidhahda isku xirka dhallinyarada iyo dadka waaweyn sababta ay tahay hadda sida hadda faadima u sheegaysay dadka iyagan hadda ama soomaali wax ku soo bartay iyo dhallinyarada hadda dagaalka ku soo kordhay waxaa noo dhexeeya ma aragtay gaab aada u weyn dadkan ma ayn soo arag wadaninimadiiyo wax lagu bay tiri markaan fiiriyey aniga adiga si aadad soomaaliya iga jeceshaha waxaan hooyo waa runtaa sababta tahay waqtigii formative age-ka la dhaho oo ilmuhu korayaan maad ku soo korin wax kumaad soo baran so sida aniga aan u dareemi karo iyo jacaylka aan u qabo iyo sida aan u fakaray inaan soomaaliya wax ka qabto maad dhihi karin sababta tahay adiga wax kumaad soo baran kindergarten maraykan baa ku dhigatay high school uga baxay jaamacad uga baxay ani laakiin ma aragtay meeshaas wax ku soo bartay haddana dadka waxaan ogaa meeting la geli jiray geedka hoose wada fariisto oo wax isku raaca dhaqanka wuxuu ahaa waa dadkii aan la fariistay dadkii oo say isu siinayaan oo isu sooriyeynayaan wixii oo dhan anigu waxaan usoo arkay ma aragtay life adiga laakiin ma qalay kugu tahay marka waxa weeye ilmaheenni marka saa markay tahay waxaan dadka maadaama uu jir gaabka saa u weyn aanu dadka waaweyn mar walba keenno wallaahi hadda dhallinyaradu waxay dhahaan rasbagti aana dadka waaweyn awal u haynin because sababta ita dagaal bay awal nagu bilaabeen wadankii waa dumiyeen dadkii waaweynaa ciil baa naga hayay haddaan dhallinyaranahay because dhallinyarada haddaa waraysato wax kale naga haystaan dadkeena waaweyn hadda laakiin waa jeclaan sababta tahay allah naxariis hadda buugta halkaa taallo oo kale mar walba aan imaado meel waa jeclay inaan ka hadlo waa nin la dhaho daahir cali cumar deyr balaatan isha buug buu qoray wuxuu ahaa ninkii silsiladii soomaaliya museumkeeda sameeyey weligii ma guursan mar nairobi aan jooga waxaan adeer marka barnaamijka ilmuhu noo sameyn jiray ilmuhu sheeko sheeko buugu hadda qoroo yaallo sheeko sheeko ah buu u akhriyi jiray waana 75 yuu jiray markaas waxaan wuxuu yidhi adeer soomaaliya waxaan aada ugu mashquulsanaa museumkii inaan wax qabto waddanka wax u qabto habeenkii marka subaxii 7 markaan baxo 11 habeennimaa imaan jiray markaan imaado waxaan isdhibi gabar ha guursana qofkaaga intaasoo saac maqan maalinka jimcaha keliyaan guriga joogo marka waxaan koreyay buu yihi wilaan abti u ahay wilaan adeer u ahay hadda markii lasoo qaxayna adeer wuxuu yihi ninaan dal lahayn ma guursan karaa nacam waxaan tusayaa dadku say hadda u kala nacam nooc ku kala yihiin isagoon guursan buu dhintay waxaa igu daraa waan aada iyo aada u laawo waaye new zealand buu ku dhintay nove waxaan wacay september wuxuu yihi adeer waxaan imaanayaa janaayo barnaamijka ilmaha ma wadan saar adeer waa wadnaa barnaamijka waxaa waaye barnaamij bisha iskuulka marka la xiro baa ilmaha u sameynaa inaan af soomaali barro karate waxaan baraa ma aragta wax la yidhaahdo ii sheeg in arts and crafts nacam inay wax darow gareeyaan inay af soom buug qaataan buug kalaaban u sameynaa oo barnaamij aad iyo aad ilmuhu uga helaan maamooyinka xataa waxay yidhaahdaan ii sheeg habeenkii bay dharkooda diyaarsadaa ilmuhu waxaa day jecel yihiin moogtaa subaxiina iyagaabana kiciyaba barnaamijkaas marka adeer allah naxariisay noo hogaamin jira af soomaaliga akhrintiidii wax wixii adeer barnaamijkii ma wadan saar adeer haa waa wadna suur adeer anaa idinkala wareegay janaali markaa imaado anaa idinkala wareegaya adeeru barnaamijkaas ilmaha hagoynina wallaahi waxay igu noqotay markii uu dhintay ugu yaraan hal bila oo dhan baan sabri waaye mar walba qur-aan akhristaa waa ilaawa u duceeya nacam waxaan ka yaabay dadka saasa siday u dhimanayaan oo haddana aan cidina taariikhka uga qoranay haddana aan ma aragtay cidi u ogeyn bal ninkuule ka waran anaa idinkala wareegaya markaa imaado oo jiran oo waayeela oo haddana ma aragtay wuu dhintay ciddanboo sheegaysa male marka waxaa waaye gaabkaas ayaanu marka uruurinaa inaanu dhallinyaradu ay dadka waaweyn fahmaan ay wax ka dhagaystaan ay isdhagaystaan ay su-aalahay rabaan weydiiyaan
إن أو جامع فورم ووفرني هاي ما سبت والبه هذا لب سبت أنا قدم بلبن إنه بوق قرتي بلبن ده كل ما عرفتي وداعي بوق تودا إن اللي يرى إنه كل هذا ميديكال ستودنت إن أو إيمانا ميتين قصة ما ينعيان يعني هذا حرمت أو جامع عمر جوجل قريسان وأركيسان واحد إن يلا نصوع واحد إن برنامج كنا كهل نيروبيا إيمانا بيل بانشوجينا وحرمنا إن اللي يرى الصومال وش يكينه إن وحيالي عقبتها هاي وحن صومر يوحي عن كفرحني إيه أها ما أركتي مركم ميديكال ستودنت أن ما أرتي إن كم عدد أن كتشر هذا لما يني إن مدينة وذاك وأنا وذاك لا ويران شن يتمنى اللي يركب على الصومالي ده كم عدد نيرس في نيروب يو يصير دكتة بعد مركان السوي حليدي أو أول قد أن كفكر إنه يجي يمادين مركي أركي ضد كلا أو مال كلا كي معنية إنا يمادين أو تويتر كي فيسبوك يلوش يقدر اللي يرد كهلايا بس كل شيء شو واحد الله أنا قلنا أنا ما أنا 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 قلنا لقي السنة أنا قلنا خشيا قلنا إنا هاي أرضي كم عدد لقتو الصومالي ده ميديكال ستودنت لقتة مركي وحوي رنتي ما أرتي جاب كاس أيان وما أرتي أن أورورنا وحكلو آدي هذا أنت على هاي هذا حرطة أو جامع عن هاي إن أنه قعنت سوء علينا إن دلني رده وحاول سياد وتشو قال سياد وحبرش الصومالي آد وقدر ها في كلشنا ترينج مال قف الصومالي كورنت الصمين كلام مال قف الصومالي هذا ما أرتي إن لوكي أقول إنه ما أرتي فينيشنج الصمين قف الصومالي مكانك دتك أدنك عنتي ما أقوله مرك وحنا دلني رأ أورورنا هذا لا بعتنا أورورنا ما يبي بلا بيان إن إم بيجان الكاشن نيروبي إن يوسف إنن لأن يراس العقل الآن أي كوجلان يوك بس كسبحيان صوت إنتي صومالي ما أقلبه إنتي مالتك إن العقب بحسه وحي وفينا أو أها كرنتدي إيو ما أرتي إن قارس سمينتي إيو ما أرتي فينيشن كي إيو كمبيوتر لح بلاده وبرنامج لأن أو كين يوك تلاقي شيء ده كودا ما أرتي إن هاي سكول كدافع ما بره بقارب مرهم بكين هاي سكول بك كبحان إن الشقق جلان تناي برتان waxay furtaan meel ama intiga ayaan yar ka shaqeeyaan bay waxay furtaan mechanic meel ama waxay furtaan electric meel ama waxay furtaan meel ma arta ay ku sameeyaan guriyaha dhismahooda ama marka qofkii wuxuu aaminayaa inuu gacantiisa kula soo baxay ayaan ba waxa dhacday ee nimba wuxuu i sameeyay beer wuxuu iga shaqeeynaa marka saa alla ninki korontada maanta iga maqan suuri amba waa sameyn kara marka korontadii i sameeyay lacag kale iga qaatay marka waxaan iri suuri waxaan sameeyaa wax kasta oo guriga leeyahay korontadan sameeyaa een gurigan rinjeeyaa hadda waa aniga garden ka sameeynaayay waxaan sameeyay oo kala biir ii sheeg maxaa hadii ilaahay kor gaariyaasha ee waxaan sameey wixii wax kasta oo gurigu leeyahay oo sababta tixin maalin baan shaqada ku helo ayaan biyo ku shaqeystaa marka waxa way runtiin ay naga aaday inooga maqan tahay wadankeeni dadkii lacag baa loo dirayaa qisa ajaayib aad ka sheekeynaya gabar baa waxay damacad gabar inay shaqo siiso markaas waxay tiri alla waxaan rabaa walaalay saaluun baan furanayaa $200 inaad igu shaqeyso ee $200 markaad igu shaqeysana aan hadhow markii inoo kaco meesho ay kacdo hadda waa bilow inaan ku badiyo sayti xatir sayti $200 iyada weela badantay ma ogtahay dadka halkaan meelahan ka tagay ahay sayti $200 chief kaan ku helaa dibadda laga soo diraa marka run idiin sheego dibadda horta khasaare inagu haysa hadaan Kenya iyo hadaan lacagahan isu soo dirayo dadka aniga waxaan ahay dhaha war dadka hadii la doono 5,000 loo diro hal mar oo qofka shaqeeyso oo hal bas oo tahay masruuf kaan soo dhacaya qofkiibu wuxuu ka dhigay handicap inuu qofki shaqeeysan oo uu lacag sugo Nairobi dadka ugu xun aan waxba baran waa dadka lacagta loo soo diro dadka aan lacagta loo soo dirin waxaad arkaysa iskuul bay galayaan quraan bay galayaan quraan bay raacanayaan in biye gadayaan qudrad bay gadayaan maanta dhan qofkaas waa socda qofka lacagta loo soo diro qaad buu cunaya shiishu cabaya daraag buu maanta daba socda habeenkiina ma dhana waa soo jeeda نعم it's real very true نعم waa true نعم runta inaan ka sheegno waa lacag hal isoo diray ani dadka waxaan dhahay reerkiina waxaan noo ficnaanad hal mar inaad 10,000 u dirin inta laba taxi rutu isku darsato waa dad reer ko dhan oo shaqeysta xataa ayayda toddobaadka jira inay shaqeysato sababta intahay waana dishi si runay lacagta ma aragtay marka sidaas aha marka wadankii ka dhaba gabadhii saaluunkii ma ogola wiilkii makhaadi ma ogola wadankii wuxuu noqday in dibadda dadka looga wada keen hadda Soomaali hadda tagto xamar hoteelada waaweyn oo dhan kiyaana ka shaqeynaya iyo oromo iyo baalki iyo dad wada nooca ka shaqeynaya Soomaalidu aw shaqo ma ogola dadan qabsada maxay tahan dhahan dadkan ii keenay cuntada aaway dhalinyaradeen baday ku dhimaantay dhalinyarada shaqo ma ogola oo maxay u galin dibadda inay tahriib u baxaan nacam waa waxyaalaha nacam aad iyo aad kaaga nixinaya markaad aragto wadankeeni in ma aragtay dhibaatada jirta oo runta on the groundiga aan laga leexan karin marka waxaan ka codsanayaa dadkiina dibadda anagu xarunta oo jaamacadaanay dadka hoosan ka soo dhiseyna in halkaan waa ka furayna ilaahay haasna siiyo dhalinyarana daawata oo videoyagayga waxay inta ka hesha runtii ka furta sababta anaga xoog ma hayno
in markii aad macad fudho hal meel markaa ku fudho qofka kale qof kale waa inuu ka qaada meesha uga tagtay dhalinyarada kale meesha inay ka qaado oo ay dhisto laakiin inay ma aragtay macadiyo badan iyo institution badan u baahanahay si aan dadkii u daba qabanno sababtoo ah dadkii baaba ay ku jiraan runtii baaba ay ku jiraan haddaan runta laga sheegin meel dhaxan ku baabaayna dad dhan ee dal dhan ee aan qofna shaqaynaynin oo qofna soo baxaynin oo haddana caadi noloshii tahay qof walba waxbu ku sugayaa ama dibadda wax ka sugayaa ama hooyadii wax ka sugayaa laakiin inuu dhidido oo kaco oo u harjado maba ogolaba waana run hata taalla soomaaliya waxaan tegay meel nin hindiya wuxuu shabinayay ma aragta guri la dhisaay gabaraa waxaan ku wiil waxaan war maxay tahay hindida aabbahayba anaga ibarayo anaguba shabiska u aqaan waa cidda ma aragta marka saa inta loogu shubo saa loo mariyo shamitada war wiilashan soo qaba meesha tiyaagan maxaa hindiga meesha keen suyir shaqo ma ogola nacam waa shabiska aad taqaanaa shamitayntii marka waxa weeye waxay u baahan tahay in ummaddan la wacigeliyo oo aa laga hadlo oo ma aragti la baraawujiyo middaa annaga aan wadno af soomaaligana sidoo kale af soomaaliga waxaan go-aan ku gaaray inaan xataa maqanyahay macalin saciid inaan isla wada kaashanno dhallinyaro halkan marka wadno xagga ay maaragtay haddii ilaahay ma aragta kusoo sameeyaan barnaamijka af soomaaliga inay soo noqdaan iyaguna wax soo baraan markaa barnaamijka aan bilowno maanisuta dad aan ka wadayno iyaguna ma aragtay ii sheeg inta wax soo bartaan iyaguna waxna barayaan si ay ma aragtay aanu sameyno nacam cultural exchange oo kale in ma aragtay runtiina way u baahanyin ilmayowgeenna soomaaliya haddaad taqaaneen waxaa jiri jira wax la dhaho national service waxaa laga wadi jiray qofka in gaab la siiyo laba sano warbax baa la odhan jiray labadan sano gobolka uu ka dhashay maha meelsha u fog baa la geyn jiray inuu dadkaa kale soo barto wax soo baro isna waxbuu soo baran jiray hadda runtii ilmaheennu saasay u baahanyin inaad gaab siino hadduu ha iskuul dhameeyo hadda obama gabadhiisaaba gaab la siiyey waa arkaysaa say muhiim ugu tahay qof kartoo jaacad musa gelin dadka hala dhaqamo shaqo kale ha galo ha fekero bisha markuu halkaasna soo shaqeeyo wax soo arko jaamacaddii muhiim bay u tahay laakiin haddaad 12 inta ku waday haddana jaacad waxaa dhici kara qofku inuu wixii isaga qaato wuxuu permanent isaga leeyahay laakiin markuu xoogaa wax kale arko dadku say u shaqeeyaan noloshu say tahay wax kale isagoo weji kale waxbarashadii u haysta ayuu imaanayaa marka waxaan rabaa inaan idinku dheerayn xaruntaanaytu waa xaruntaas aan idiin sheegay waxaan u taagannahay maaragtay xarunta dhaqanka cilmi baarista iyo akhriska ee jaamac cumar ciise waxaan u taagannahay ummadda inaan dhisno inaan u dadaalo inay isfahmaan inay ma aragtay horumar gaaraan ayna wax qabsadaan runtii haddaanan taas samayna oo aan xarumo badan oo saasa furminna ummadda soomaaliya meel xun bay ku fuga dadka taariikhdooda ma yaqaanaanba aw jaamac cumar ciise waxaan u qaadanay allah naxariiste annaga markii orisa waxaan odhan jiray isli cultural center baan ku bilownay 2013 aan bilownay allah naxariiste adeer wuxuu dhintay 2014 february waxaan u sameynay tacsi inaan maaragtay taariikhda idaaja iyo dad nala jooga waxay dhaheen xarunta u bixiya maadaama ma aragtay maanta u samayseen tacsi geeridiisa ka sheekeyseen magacaa u bixiya sidaasa magacii ku qaadan sababto haddii qof walba oo soomaali ah oo ama wax soo qoray ama wax qoo ma aragtay wax sameeyey aan magaciisii la sheegin markaasa waxay noqotay buugtiisi ina la weydiiyo aan buugtii keenno buugtii jabuuti laga keeno wiilu dhalaa joogay nacam stress lagu noqdo in taariikhda soomaaliyeed la akhriyo haddana la ogaadaba ma aragtay inuu ninkan 50 daba socday daraawishtii meel walba tegi jiray laba bil uu waar hadduu helo koobiye dhihi jiray lacagtiisi ku bixin jiray in loo turjumo oo af soomaali ku bedelo waa qofka hadda haddaad tagto UK iyo archive-ka qofka ugu kood badan waa qof walba dadkii wax qoroo dhan ninka ay kood gareeyaan waa isaga sababtata inta uu juhdi u geliyey soomaali u geliyey maleh waxaan idinka codsay inaa usacabisaan sheegan qofka juhdigiisii sida hadda faadumo dayab way taqaanay dubad way soomaaliya dadka wax kusoo bartay oo soo maray bay ahayd dadki wuxuu ahaa af soomaaligii ma aragtay taariikhda af soomaaliga wax ka qoray dadkii 33 dadkii soomaaliga wax ka qoru kamid ahaa mar walbana ma aragtay bugaagtaa badan qoray marka haddii alla idma Minneapolis waa idiin keeni doonaa buugtiisa waana ma aragtay idiin sii faahfaahin doonaa waxaan caawa ka rajeynayaa dhallinyarada xaayow iyo dadka TV-da naga daawan doona inay ma aragtay aw jaamacu kale haddii doonaan aw jaamacii soo bixini inay meelo dadka dhisa oo ma aragtay runta kala hadla in la badiyo oo ma aragtay sidaa hadda ay firdows u sheegaysa wacyigelinta aan la iswacyigelin haddaan la iswacyigelin oo qofba qof kale wax kale jira u sheegin hadda amiir intay noo timid bay tiri waa ii qabta maalin 200 dumaraa u timid wacyigelin waxay samaysay ilaahay kheyra siiye aan laga sheekayn karin gabdhihii waxay dheheen kareem dambe ma marsanayn nacam qofkii isagaa ifurtigii samaynaya hadduusan daan saa loo wadin oo la dhihin meeshii la tagaba aan sheego wixii jira aan ka hadlo dhibaatooyinka ay shishadu nagu hayso qaadku nagu hayo balwadahan kale nooco soo baxay aan wixii la sheegin ma ay ma aragtay haddii ilaahay idmo ma ay
dadkii waxay noqonayaan dad aan is-ogeyn. Marka walaalayaalo, aniga aad idinkugu dheereeyay, muxuu ahaa, waan joogaa, igala soo xiriira, ma aragtay xarunta, raabiya xataa kayd waa ka sheegay.